gudoomiyaha kooxda u midowday la dagaalanka qabyaaladda ee magacooda la yiraahdo qabyaalad diid gudoomiye cabdikariin axmed mooga ayaa 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koobaad ee gobolka saaxil diriis kubadeed oo dhammaystiran ku wareejiyay munaasabadda wareejinta diriiskani kubadeed iyo weliba koob ayaa ka dhacday xafiiska barasaabka ee gobolka saaxil waxaana goojooku ahaa mas-uuliyiin ka socday dhalinyarada 12 kooxood ee suduuha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gudoomiye cabdikariin axmed mooga waxa uu faahfaahin ka bixiyay diriiskani oo uu sheegay inay kale soo qaybiyeen qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland waayo waxaan yaree aan dhalinyarada siisiinay barnaamijka qabyaaladiidka ka midka ah oo nagu gool leenahay in kubaddu ay noqoto ama ciyaaruhu noqdaan qaar inoo sahla isdhexgal bulsho iyo midnimo ummadeed kubadda haddaan lagu midoobin ama la isku jeclaan ama aanay dadkii isdhexgelin waxaa la ciyaarayaa kubad maaha kubaddu haddaanay soo saarin nin ciyaartooya oo akhlaaq leh oo kubadda u haysta inay waxani mixna tahay iyo hibi ilaahay siiyey sida qalinka ama shahaadada la qaato loogu shaqo tago loogu shaqo tago oo shuruudo la buuxiyana ay leedahay haddaanu ininka dhalinyaradii intaa fahamsaneyn way naga xumaanaysaa marka wacyigaas guud in dhalinyaradu ay fahamto ciyaarahan la isku shiidayo la isku dilayo markay gobolladu ciyaarayaan u muuqda qabyaaladii oo koob loo dhigay dee waxaasoo dhan waxay ka hor imanayaan ciyaareba waxay yihiin ay ka hor imanayaan marka waxaanu isnidhi fariintaha gaadhsiinna dhalinyarada idinku waxba ka tarahayn wixii marka ciyaari waxba ka tarahayn marka waxaanu isnidhi markasta oo dhalinyarada kubadda ciyaarta ama kuwa orda aan la hadlaysaan waxa u sahlaya inay sii ciyaaraan oo dadaalka sii wadaan gacanka geysta ugu yaraan kolay tahay xabad kubadana kolay tahay marka insha allah qabyaaladiidku wuxuu aaminsan yahay qof kastoo dhalinyaro jumlada soomaaliland ku nool ugu yaraan inuu hal kubad xabad kubad inuu helo oo kubaddaas ay isu keento ugu yaraan laba qof oo xaafad ku wada nool si ay wada ciyaaraan ugu badnaana ay isu keento koox noqonaysa 24 ciyaartooy annagu ma iska warulnay mid ka ganacsaha noqdo mid ka waxa haysto mid ka ha shaqeeyo dhalinyarada qabyaaladiidkan ba iska warursay idinku waxa maay qabyaaladiid baa tii soo ma wal hayd hadde qabyaaladiin diidanana ma qabiil ma waa qabyaalad waa wax xun oo qofka lagu cunsuriyeynayo anu qurbahan ka yimid waxaan soo arkay wax cunsuriyadu tahay waxaa si wada jira ugu mahadnaqay gudoomiyaha kooxda qabyaaladiid gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan iyo sidowaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka saaxil shafiici jaamac aadan iyo mid ka mid a dhalinyarada ciyaartooyga ah ee diriiskani kubadeed la gudoonsiinayey sanoo soo karaamayseen sanoo xasuusteen sanoo sharafteen ururka la dagaalanka qabyaaladda gudoomiyahooduna uu yahay cabdikariin axmed aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa aadna waan idin ku faraxsannahay haddii aan nahay bahda sportska ee gobolka saaxil waana idin mahadnaqaynaa gobolka saaxil saynu ogeyn 2016-kii wuxuu ka qayb galay koobkii gobollada soomaaliland halkaasuu ka soo qaatay koob baskid iyo koobkii kaalinta labaad ee gobollada waxaan aad iyo aad horta ugu xumahay innamadii halka ka yimid ciyaarigii oon ka mid ahaan anigu inaan horta wax abaalguda la siin taa waxa uu ka sii darnayd in maanta koobkii garoonka ay ku ciyaarayeen hooyadii soomaaliland ama hooyadii dhaqaalaha oo aan joogno oo aan intayna u dhanay ku barbaarnay ay haddana waxa weeye ay ciyaalkeedu waxa weeye maalin kasta waxa weeye ay ka bilaa garoon yihiin oo ka bilaa mafaciyiin kareem waan kaaga mahadcelinaynaa runtii hawshan aada haysay ee aada maxaa ku dhalinyarta reer Soomaaliland aada u haysay ee wacyigelinta fiican ah ee waxqabadka ah ee dhiirigelinta dhalinyarada ah ee qabyaaladiidka ah aada iyo aada baan soo dhaweynaynaa waa kula soconnay gobollada inaad maraysay waa ku sugaynay xilligii maxaan ku dhahday aad ku beegnayd inaad noo timaado unbay ahayd maanta waa sababtaan kugu sii fadhiyay xafiiska inaad soo fadhiisato dhalinyartana aanu is aragno runtii ciyaartooyga agteeda kuma fududa way ku culusiyeen dhalinyartu mubaarig nirig telefishinka caalamiga Star TV magaalada Berber.